dhowr-iyo tobankii saacee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka gaar ahaana ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab iyo saaxiibada ka taageera dhanka cirka ayaa duqeymo culus waxay la eegteen fariisimo al-shabaab ay ku leeyihiin deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya duqaymaha intooda badan waxay ka dhaceen aagga deegaano hoos yimaada degmada sablaale oo ka tirsan shabeellada hoose laba-iyo toban dagaalame oo ay ku jiraan saddex sargaal ayaa lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo hawai oo hoostaga degmada sablaale ee gobolka shabeellada hoose sida ay muujinayaan warar hordhaca oo ay shabeello heshay duqaymahan oo ahaa kuwo bartilmaameeda ayaa la sheegay in lagu garaacay goobo ay al-shabaab ku shirsanaayeen waxaana la sheegay in lagu dilay saddex sargaal iyo labiiyo toban dagaalame shakhsiyaadka goobta lagu dilay waxaa ku jiray nin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee somalilan ninkaasoo lagu magacaabi jiray abuu yaasir waxaana la aaminsan yahay inuu qaabilsanaa amniyaadka dhanka dibadda cabdiladiif abusubeyr wuxuu ahaa isna sargaalka qaabilsan qaybta tababarada ee kooxda al-shabaab abuu ayuub oo isna la sheegay inuu ka mid ahaa shaqhsiyaadka la duqeeyey ayaa isna ahaa guddoomiyaha deegaanka hawaayi ee gobolka shabeellada hoose oo ay gacanta ku hayaan xoogagga al-shabaab saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood oo aan la hadalnay waxay sheegeen in ragga la dilay tiradoodu inta ay ka badan karto laakiin hordhaca hadda la helay ay intaasi gaarayso labaiyo tobanka dagaalame ee la dilay ayaa iyana la aaminsan yahay inay ku sugnaayeen isla deegaanka hawai oo hoostaga degmada sablaaleh ee gobolka shabeellada hoose muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya xubnaha kooxdan oo marka hore shakiyey kadibna kala cararay intaa kadibna duqaymo ay toos ugu socdaan waxaana sidoo kale la sheegay in dab xoogan uu qabsaday aaga deegaanka hawai oo duqaymuhu ay ka dhaceen deegaankan duqaymuhu ay ka dhaceen labada kun afar iyo tobankii waxaa lagu dilay hogaamiyihii hore ee kooxda al-shabaab iyo sidoo kale afar sargaal oo la socday waana deegaan muhiima oo inta badan ay ku shiraan xubnaha al-shabaab ee dagaalka kula jira ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada atmis dowladda soomaaliya ayaa la filayaa in goordhow ay war ka soo saarto warkan oo ku aadan khasaaraha guud ee gaaray kooxda iyo sidaas si lamid a inuu jiro khasaaro kale oo al-shabaab lagu gaarsiiyey duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka shabeellada hoose dowladda soomaaliya iyo saaxiibada dhanka cirka ka taageera waxay kordhiyeen labadii toddobaadee lasoo dhaafay duqeymaha ay la beegsanayaan al-shabaab waxaana la aaminsan yahay in labadii toddobaadee lasoo dhaafay sidaasoo kale